qoysas hor leh ayaa soo gaaraya degmada Bardaal ee gobolka Bay kuwaas oo kooxaha Al-Shabaab ay ka soo barakiciyeen deegaan hoos yimaada degmada Bardaal ee gobolka Bay kuwaas oo kala ah Mooro Waraabe iyo Doormare qoysaska ayaa isugu jira haween caruur waayelo odayaal waxaa kala jiro qoysaskaasi laga soo barakiciyay deegaanada Doormare iyo Mooro Waraabe tuulooyinka hoos yimaada 22ka tuulo oo kooxaha Al-Shabaab xoog ay kaga soo barakiciyeen oo wadada ku soo jira qoysaska ayaa ku tirsanaa tacbashada beeraha iyo dhaqashada xoolaha kooxaha Al-Shabaab ayaa ku amartay inay ka fogaadaan iyagoona haatan xaaladooda ay tahay mid aad u liidato maamulka degmada Bardaal ee gobolka Bay oo ugu horeeyo gudoomiye Maxamed Isaaq Xasan Aracase ayaa u sameeyay dib u dejin wuxuuna siiyay xarun ay deegaameystaan waxaa sidoo kale gaarsiiyay agabyo isugu jira bustooyinka dhaxanta caagaga biyaha iyo bacyo taasi oo ah gurmad iyo gargaar degdeg ah oo maamulka u fidiyay si loogu daboolo baahiyahooda hadda taagan haweenka oo warbaahinta la hadlay ayaa ii xaqiijiyay inay la soo kulmeen xilligii ay ku soo jireen wadada inay la soo kulmeen jirdil ba'an oo kooxaha Al-Shabaab ay u geysteen sidoo kale qaar ka mid ah bulshooyinka la soo barakiciyay oo wareysi aan ka qaaday kuwaasi oo ku tirsanaa tacbashada beeraha oo xilligan la joogo waqtigii ay guran lahaayeen mirihii ay abuuteen maanta ay yihiin beerahoodii kuwa daaqaya xoolaha hadal isku dhibaataysano aragtida deegaanka deganahay dhamalaaqa keena hatta xaaladda tan iyo muuqato lan dhibaataysano wal aamo aragtida wal kamaamulada oo maqan qambaangayna eedi eedal yaal qeyrtoon wale kale adriska ka kahayba wal deer mawba ee baan hayna skudibaatay sameedii adalta kulan baahan lan nolol baahan degmo baahan baatay sameena asu aradan deegankan moorabo tuma maal moor ta ka jarin meeran miskii iyo kreedena no tuub intee sing aan wadan hore amen ee ulaa den tuma nagwetna jidal era la kalne baahin aradan talayna dum agal wa talay dumala talayna talayna dadbaan dadbaan dadgeeka tabaleysan oo deegaanka ku noo Bardaal hata rafaad ku aan shambir afar birlan jidka ka jari lan hoolo magaban meeng magaban hoolo jooyoona beero jooyoona walaa jidhan ku taben walaa ku ragdi beero hoolo isku daagahay misgeed iyo abuurdeen oo iyo aniyo walka aaman fadaayeen haayti walka aamu qayeen walaa ragdi marka hata inta ku sugnin deegaanka ku sugnin dawladda federaalka iyo nabtan oo koofur galbeed may ku dalbadaan in dadku degdegsiinyi walaal kale deer heedo samfalka may ku codsadaan in iyo dadku iyo wal hadidijan dad badan dad tirri hotel sheeg kor ma dad eedan badan tiro aad dadano hata haan er kor ma ilaa dad dhataba ka jaran hadareeran dad hadareero oo jidka ah ka jaru tiridi aad dadan ma sheeg kor dad hal joodi bargaaytu degmadu waa ku degmadu walay hayti iyo walay kraanj ay walay ka maamulaan wal ka taray markuu may fadaan heedo samafalka in iyo neewal degdeg ah kala diiran dadku oo tageeg tabaleysno inta ka jara hooyooyin ee aabyaal ee aruur ee dadkii walba malan shareebay wal ragtahay dadka kuwan dad jeed jar male dadkii wal jidka ka jaray wal kuwahay leeyo heedo samafalka intaas ku dalbadaan intii gurmad degdeg ah la diiri dadku waa ku codsadaan gudoomiyaha maamulka degmada Bardaal ee mudane Maxamed Isaaq Xasan Aracase oo maanta booqday gaarsiyeena agabyada bustooyinka dhaxanta iyo sidoo kale caagadaha biyaha iyo bacyaha ayaa ugu baaqay hay'adaha caalamiga ee samfalka ka shaqeeya in gargaar iyo gurmad degdeg ah la soo gaaraan tal asaasahay oo deegaanadii de shabaab kulli wadii tabar dursatay weli ku ay shacabki oo deegaanadii roogaha barakacayayta dadka tan tiro weli ku barakacayna deegaan ee dibba hadan la ila walag mar waraabo dhalool door mar ila dhulkaas baxadaas leeyahay dadka la ku barakaci marka de adigu hoob us tabar dursatay wala jari dad weelahay marka hay'adaha samafalka iyo dawladda wala in ka baaqanay in dadku hadan marna maad shalay weli la daal ay dadka toosweyna la tumisay tuul ku barakaci dadka digeeg hordhaansho inta kooyn ilaa todob tuul siyo tuul haato dadka deganaayo marka de wala fadaanay shabaab maadaama dadkii dawladda askarti dawladda waalidiintii hadda ugu haystay dawladda walaanka baaqanay iyo shabaabta ulaadii oo dhaleen iyo waalidiintii deegaanada ku saara inu ka degan Bardaal ahaan hadda wal shabaab xabeey minin jogan halkana barakamale lin deersine meelaha tusku darayo si aad walaan ku darlan walaan shabaab marka guuleysado marka hay'adaha baaq lama dan kan gaal ma waatay dadku hata een wala alla walaay oo hata barakaci een sidii gurmad lin deersi sidii hooyo lin soo buu fadhi banaan ku fadhiyaan marka insha Allah taala kama maamulaan oo digi kula een
sorkan ee jiray haa haa sheegna waan ku jiraan walaa tawtaan haddii aad doonto marka hay'adaha ka shaqule barkacyaasha marinka baaqan iyo dibdib waxa jira dareen ma san kulli waqti hagaaya la jiraa ma sheega qoray binaan ku kulli inuu dhawo inuu isgalo inuu isku qoray marka baaqan wali ku jahan yahay hay'adaha samfalka iyo dawladda inuu ku jiraan koonfur galbeed marka aragaha ay taatay walaa dudiya ay madan meedii nimid dowr dilay la har hore amarka nimada cadawke oo burcanimada iyo jidgooyada iyo tuugnimada haatay ee shacabku buur qaadatay inay dagaal lama feenay ka tala jarna insha Allah ta'ala hol dalku ma tuu noona walaka baacsa in nimtaas la xaraga oo diinaawyaal ku dirti diinta ku duulay marka la fadaaqayaan in si toos ah ama hay'ado ka amaran digin badal soo in dadku si toos ah oo wada iyo maraku kuma digdig la jeeray marka insha Allah ta'ala dir boqashaan walaka saafna ay dadka baraka mas'uuliyiin ma walaahi tiradii waa dadka deegaanka gordaan ee deegaan weyn tiradii waa tan iyo leeyahay markaa kiida ku shaqo oo saafada dowladda oo meedada la wada doonaa dadka ee lama loo soo yahay ku hoori leeyahay ka haa ee han ruugan sifay la tumu ruugan lan deegaanka ruugi la ku baraka ay ahaay ee wadi tirada ilaa to yaa aan sheegana hay'ada samfalka saafada wallahi an atagu bujoo an baaqan diraw maamule kom deegaanka koonfur galbeed masiibada ka habsatay wali kumida in dadkii deegaanka jibdo jare deegaan shoo ma qonahay laakiin dowladdu ku tirsan tahay madaxweyn Cabdi Xasiis oo gaamiyo iyo ka maamulka tan gudoomiyaha ku hadda ka walaalka jar insha Allah taala garab la siya walna haddii raali ku inana ma nimid cadaw keen isku reebo wal diiday hada deegaankuna wal ku yaabo inta mun qof oo reerkaas deegaanka ku jeedi leedahay barakaciida marka de taas isku reebo leey shabaabna si isku reebo ma daawo kale ku roorow ma wal islaam nim wal koogma wal diin wal koogma nimiga cadaw oo diin laa wayaale marka wal xabadan haane isku reebona ma marka uu baaq uu diraana ma taa in nimintu isku reebo shacabku ha qaxna marada dawladda sida gurma degdeg iyo hay'adaha samafalka marka maamulaha dawladda wakiilku ka insha Allah taala baaq iyo dawladda madaxda ka sareeytana diirsiye laakiin shabaab lan customer isku roog isku ku eedanaado isku reebo ma daawo kale ma shabaab wal dilo waan oo dalku ka reebo marka shacabku lan baaqana maatada hoob inta kooyteen dhalinyarada 20 jirkan oo riido gaadaan shabaab isku reebo marka baaqan abaabulku wada dagaalka waan shacabka keenna shabaab isku reebo tumo qof 20 qof shan qof wal ku roor ma marka unu ku badan marka wali la faday in nimantu ilaahay la dadile nimantu wal madilaamayn oo cadaw diin shaqo makalla niman ismi diin ma diinta diinta ku dumiyaan wal ilaahay uma dilan waan daawada aan marka marka fadaana insha Allah taala unu ku hiraana unu la dagaalamaano dhimna fadaana oo ilaahay marka unu hay'adaha ku sii degmada Bardaar roo dadku shacabku wal haldeer dawladda aan tahay wakiilku waa aan nahay inta roo gudimaha degmada aan ahna madaxii oo sareeyay in sheeg doona marka gurmad degdeg ah la diirsiido insha Allah taala iyo ka sabareen dib ilaashan nimadu cadaw ka ina dilow ma daawo kale si isku reefayn talaalka darsada siisin baaraga haytan waliba qoysas hor leh deeraha ee degmada Bardaar ee gobolka Bay qoyskan waliba ku mid ah in ay qoysiska oo markaas ay ku barakeen deegaamada Moorawo Dormar iyo Dhool waliba markaas ay xaaladdu ay tahay xaalad aad gaabsan oo ay u baahan yihiin gurmad iyo gargaar iyo heel walaalnimo in la fadi maadaama iyo koowiyan qoysas ay tahay xaaladdu ay leedahay oo ku bogtaaleen deegaanka ay degnaayeen oo markaas ay ka haysadaan in beerasho ka tacbadaayeen xoolasho ka daaqsadaayeen arinta liyaabka leh nambooli baahaytay in shabaab kooxo shabaab aran intii beero iyo taabadeen tiisin markaas in aan ma lahaytan yaa xoolo aameen in waliba qoysaskan tiradii hadda ay tir aad baaxad leh waliba in la sheegay in aha qarsho ka jaran wadooyinka oo markaas ay la habogtaalisay oo deegaansho la ku barakeeyay waliba in geek aan baahayn heel walaalnimo oo ay ku baahanyeen dawladda gaar ahaanba in dadka warbujoogta dadka Soomaaliyeed oo walaalnimo in ay gurbidan maadaama diyo xaaladiyoon aadan leedita waan haysana wal oo maray iyo dadka sii degnaadan maamulka nideersi adeegyo oo markaasayba
oo iyo hadda lan ka tiri galay markaasii in ka deegaameysan waana sii bad oo markaasii deegaameysan waliba sasoo kale degmada Bardaal ee gobolka Bay horey han sii deereey qoysas intaas kala baaxad ku sii leey oo markaasii ka kooban in qoysaska haween iyo ciyaal oo markaasii dareen kartaan xaaladdu inay tahay xaalad oo markaasii in aran liyaab leh ah in markaasii qoysas balaama ah la barkaci oo markaasii haweenka in la barkaci iyo ciyaalsha weedan taasoo markaasii qasab la kaga barakeeyay deegaamadiyo walibana in seenka baaqay in markaas qayb ku noqotaan gurmadka walaalnimo oo lanfadiyo dadkan walaalo ee markaasii ana kooxo cala shabaab ku barakeeyay tuulooyinka deegaamada hooskooyow degmada Bardaal ee gobolka Bay Cabdullaahi Maxmuud Saa Cabdul Afani Telefishinka Caalamiga Soomaali Channel TV degmada Bardaal ee gobolka Bay.